Xildhibaan Maxamed Cismaan Liimo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland kana mid ah xildhibaanada dacwadu gudbiyay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha golaha wakiiladu uu aqbalay dacwada loo gudbiyay maxkamadda sare ee Soomaaliland waxaanu sheegay xildhibaanku in gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland uu sheegay in la sugo natiijada ka soo bixi doonta maxkamadda sare ee dastuuriga waxa lagu heshiiyay in arrinkii heer number 14 ee muranka dhaliyay ee maxkamadda sare loo gudbiyay maxkamadda dastuuriga ah in maxkamaddii loo daayo gudoomiye Cabdirasaaq Qodobka waa nala qaatay waa saxeexay in natiijada maxkamadda laga sugo oo tafsiirka sharci maxkamadda qaranku maxkamadda sare maxkamadda dastuuriga ay ka bixin doonto xeerka laga warsugo ayaa saaka lagu heshiiyay wixii intaa ka horeeyay inta maxkamaddu go'aanka soo saaraysana xeerarkii faraha badnaa ee waddanka u yaalay golaha horyaalay inaan ka shaqeyno miisaaniyadii ku bilowno oo miisaaniyadii doodeedii iyo faallaynteedii ansixinteedii aanu gudagalno halka maanta intaas lagu heshiiyay waxaan xamse muuse cabdi xamse dalxa iyo maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star xarunta golaha aqalka wakiilada soomaaliland abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus